maanta Soomaaliland waxa u baahatay in halkii ay tahay isku soo socoto 25 sanadood wax laga bedelo u baahatay waxaynu u baahanay dadka madaxmadoobi in nolol la sameeyo rasmi ah oo qof walba ku qanacso maaha wallahi qofka ay ka dhex muuqato qofka habeen iyo maalin qalbigiisa ay gubayso marka la isku eego musharaxiinta dalka waa Muuse Biixi wey beeyaan la idin sheegay waxa weeyi qof waxa ka go'an inuu magac kaga tago ninka doonaya inuu magac ka tagaana waa inuu wax muuqda qabtaa codkeena sooma siinayno 13 Noofambar Soomaa aad iyo aad baad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waynu dhamaynay dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliland 30 sanadood bay soo qaato 30 sanadood way soo dhamaysteen darka maanta la rabo in la ballaariyo oo la xidho cidda horta ku cabaysa ee ku noolaanaysa ee carruurta ku korsan doonta horta waa inta halkan fadhiday iyo dhalinyarada kale jaamacada ka soo baxaysa hamoodina waxay Cabdilaahi Dheeriye Abgaaliye wasiir ku doonayaan hamoodina horta taas ay ogaada waxaynu ka hadlaynaa waa danta Soomaaliland danta Boorama danta Soomaaliland baa lagaga taliyaa 93 danta Soomaaliland baa lagaga taliyay danta Soomaaliland baa lagu dhisay jawigan cusub iyo visionkan cusub iyo aragtidan cusub ee caawa bilaabantayna danta Soomaaliland baa lagaga talinayaa qof kasta meeshuu joogo taa ku ogaado waxa weeye qaabka maanta la rabo in la isku xukumo Soomaalidu xogagaal bay u tahay tala qabiilaysan oo qoysaysan oo kooxaysan Soomaalidu midhaheega iyo wax soo saarkeega horay waragto waa tii dawladii Soomaaliyeed dumisay xogagaal bayna u yihiin nimanka maanta dalka joogo dhamaantood meel kasta joogaan war wixii shalay Soomaali ka socon waayay maanta Soomaaliland ma ka soconaya war ma waxa soconaya lima taquluuna ma la tafcaluun bi ilaahi war ma waxaad oranaysaan iyo waxaad sameeynaysaa way kala duwan إلهي بيدي أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسهم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون هذا والبرق باك شكاية وحي Soomaali كاليردي هذا ما تسومال لا دحدة تالو حكيت أدو قف ما تاي ما ندمير الهين ما ندقرنين هالكات صلي كتبتين ما ندقف مؤمنين haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dawladdu hogaaminayay qoys lagu xeeray mashaariicdo la qabiileeyay awoodii qaranka oo cid kaliya wada qaadatay oo burburtay tani mayna u burburayna u dhimanayna haddaan la hagaajinin ragga qaar baa meelaha yidhahdaan saaxiibnahay Soomaaliland waa muqaddas waa been wax muqaddasa kitaabka Ilaahay un baa jira Soomaaliland waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Soomaaliland bay ku dhisan tahay haddii qayb ka mid ah la waayo Soomaaliland waa la waayay horta taa la ogaado dantaanu ka hadlaynaa halka kaga hadlaynaa ma ta reerkayga iyo ta gobolkayga iyo ta qabiilkayga ma taanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa la isku haysto waa ta Burco la isku haysto waa ta Ceerigaabo la isku haysto dhiig ku daadanaya way waa qadiyadii ummaddu wada lahayd oo koox gaar ah ku tagrifayso way caawa haddii golaha amniga ee qaranka la isku yeero qoys kaliya fadhiya aniga cidbayga ma fadhidaba in la idilayo iyo in la igalayo maxaa wargu haya haddii la caawa hay'adaha wax soo saarka iyo maaliyadda la soo fadhiisiyo aniga cidbayga ma fadhidee cashuurta aan bixiyo sida loo xisaabinayo sida loo qaybinayo maba ogiye maxaa ku qanacaa waliba waxaan ogahay sida loo qaybiyey war ma waxaad aragtay gobol dhan oo miisaaniyad 300 milyan 20,000 iyo 150,000 iyo lagaga soo celiyo ma saasaan aqbalnaa waa ma nololba inagoo kaliya ma qabnay dad kala qaba kuwaana waynu gurmanaynaa waxa la yidhi qof waxa la yidhi walaalkaa u gargaar markuu saxsan yahay markuu gardarayayna u gargaar baa la yidhi rasuulku calayhi salaam waxa lagu yidhi saan ugu gargaarnaa markuu gardaran yahay waar waxa la yidhi gacanta ka qabo walaalkaa markuu gardarayo dulmiga joojidhe dee gacantaynu qabanaa soo maaha walaalayaal qodob kalaa ku daraya maanta kuraasida dalka un lama kala qaadanin waxa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxda ayaa cid gaar maxaa la yiraahdaa loogu raray loogu dhisay loogu qalay xoolaha
waxa si gaara oo xaafadaysan oo qadiyadaysan loo qaybiyey mashaariicdii beesha caalamka timid wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi haddaad og tihiin ood wax yar ka og tihiin maydaa fadhideen booramiya halkaad joogtaan war ma waxa dhacay sagar halkay ka dhacday in maadeerayaan ma dalkao dhan bay ka dhacday soo masiibo rabaaniya maayn wixii sagar ay gaalada ku bixisay ee halkan lagaga dhawaaqay rays ee dawladda soomaaliya milyankay soo bixisay miyaad aragteen meelay marayaan si qabiilaysan baa loo qaybiyey waxa laga qaybiyey degmooyin aan dhibaatadaas ka dhicin ilaah oo ku ridin baynu leedahay horta dhibaatada war ninka dhibaato dhacday u quuri waayey wixii loo soo qaybiyey dadka ee ku dhacday ma kuwa caafimaad qabo ku siinaya war mid baan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan noloshu waa halgan cadaaladda iyo wanaagga doonayso fadhi laguma helo mana dhici karayso in shaqaale la soo qorsheeyo fiican maaliyad la soo qorsheeyo fiican xilal la soo qorsheeyo fiican nolol fiican inta kaadoo lagu soo xidho ee baabuur fiican la soo saaro la keeni maayo boorame la keeni maayo saylac la keeni maayo dila la keeni maayo lowyacaddo iyo qunijeed la keeni maayo laakiin maxaa la keenayaa waxaad soo ridato wey waxaad ridato dadka yeena mid qodobna ogaada nacayb yaanay idinku abuurin tabashada iyo waxaad rabtaan ee wanaagsani waayo dadkan waxaan haystay reer isaaqay gada bursigu idhahdaan waar isaaqa laftiisa qaar wax wanaagsan rabaa ku jira kuwa wax fiican rabaa ku jira cadaalad doonaya waa la muquuniyo hiil bay waayeene kuwa aynu iskaashanno oo aynu cadaaladdii soo saarno soo taasi danta dalka maaha sow maaha in maanta adduunyada xoogaal baa u tihin dawladdii tigreega weynada halkan fadhiday ee iyadu qaadatay kuraasidii ee maxkamaddii qaadatay ee lacagtii qaadatay ee telecommunicationkii iyadu xukuntay ee maxaa la yidhahdaa bariiska iyo tamaandhadii dalka laga beeray iyadu qaadatay qori laguma ridin xabad laguma ridin jabhad laguma ridin maxaa lagu riday waar cod shacab baa lagu rido dad baa bannaanka u soo baxoo yidhi sidaasi nama anfacdo way dhacday cumar xasan albashiir oo taangii ugu adkaa isku wareejiye baa la riday ragga nabadgelyada laguma ilaaliyo xoog nabadgelyada 30 sannadood jirtay waa kan cabdillaahi raggii ka shaqaynayay way joogeene arrin baa lagu dhiso nabadgelyada waxa lagu dhisaa cadaalad baa lagu ilaaliyaa waxa lagu ilaaliyaa wax wada lahaasho waxa lagu ilaaliyaa in waxa ummadda ka dhaxeeya loo ilaaliyaa nabadgelyada lagu ilaaliyaa laakiin qori laguma ilaalin karo waxaan ku soo gabagabeynayaa waar movement kan bilaamay waa mid ka duwan kii awalkii hore jiri jiray kii hore wuxuu ahaa odayaal shir jaraa'id qabta oo hudheel fadhiista oo la yidhaahdo may hadleen iska calaacalaan oo masaakiina iska calaacalaan waxa weeyaan waa la isku soo gaadhay waxa weeyaan wanaaggii dalkan baa la doonayaa haddii ay cid gaari yeelatana cinjirka labada dhinac lahayo dee soo uma sii daynown aad iyo aad baad u mahadsantihi